بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. وحن دونا إن إلى أركتان برفون كان أوكي وبرفون ير أهد أير قيمه سوح جوغا بخل دولار مردو أيو صوبحي وحا لو بحي عدي صو سارتي أو بحي سي بانت هي أما تيمه قبتي سعادو قده هي ده أيو حكو قدمي أما لإيبيي لعاق أدغان تلاب مليون أو دولار إسكادا سعاده بلا إسكادا سنه بدن اي قادتا شركه برفونكا اما شركه هبل اي هبل اي شركه هواوين اني كو ايبيان وح انت لك هذاك او دنبيه او سو قري ايلون ماسك نعم وحن كهدلينا وا ايلون ماسك فيديو كان اوجدديسا حدا دونيس ان اد فهمتو قيبها دنبيان اد او فافاهين دونا باذن الله تعالى لكن وربحين كوبن ان كسيو او غورين سي اد او فهمتو وحن كهدلايو ايلون ماسك ايا وحو سو ساراي برفون خاصه شركه ديسا كلي لا دهو ذا بورين ايا وحي سو سارتي برفونكاسي او لا دهو تيمي غوبتي وا برفون ير اد او ير وحو قيمه اهان اوغا دغاي $100 boqolka dollar ee sawirka bis ayaan uu soo galiyay dabcan Twitter kiisa ogowna barfuunka ma jiro wili lama soo saarin barfuun hadda aad iibsan karto ama cid ay iibsan karto ma ahan barfuunka wuxuu soo baxaya ay shirkada soo saari doonta 2023ka soo socda insha Allah ta'ala oo ilaahayna gaarsiyo bilow bilowgiisa qaarna waxay leeyeen waxa laga dhaxdhaxad inuu gaaray yani 2023 dhaxdhaxad wixii lamidka almuhim sida ahaataba barfuun aanan soo bixin wili la sameyn daladiisa kaliya tusaale ahaan dadka loo soo bandhigay iyo lacagta uu joogo ayaa markiiba maadaama cid laga iibsanaayo ama cid arintan ku dhawaaqday ay tahay Elon Musk cid walba waxay saf u gashay online ka gashay ina iibsadaan ogow wad wax la haya ma aha wili wax xaqiiq ah jira ma aha waxa haddii xilliga aan hadlayn ka wada hadb xilliga daawanayso do ilaahay naga arsiyo 2023 hadda daawanays anaga waxaan duubeynaa videogan 2022ka October aan duubeynaa khaasatan October meeqadeeda maanta dhaxdhaxda October iska dhig taqriban naam ha meelahaasi markuu soo galiyo marka oo Twitterkiisa ku soo qoray ayaa hadal wuxuu soo raaciyay halkaas dabcan shaashadan soo saaraya waxa yar kadib dakhadaba kama soo wareegan wuxuu soo qoray tweet kale oo ah oo leeyahay 10,000 ayaan kor u dhaafnay 1 million ayaan hadda dabcan la iibiyay oo lacag ayaan lacag dollar ahaan ah 10,000 oo barfoon min $100 lagu dhuftay waa 1 million wuxuu markaa raaciyay ma sugi karo oo waxaan sugi la ahay dhararaya inay media iyo warbaahinta caalamka ay ka hadasho Elon Musk oo saacado kooban 1 million ku iibiyay muddo kama soo wareegan wuxuu soo qoray hadal ah please fadlan waa sida iibsada barfuunkaygaas si aan u aboodo inaan iibsado Twitterka maxay la Twitter ayuu doonaa inuu iibsado dacwadii iyo wixii la midka waa sheekada dheer arintaasi okay ninkan waa ninka adduunka ugu taajirsan caalamka maanta aan noolnahay cid gaartay booska uu gaaray ama xataa ku dhawaatay malahan weligeed ma dhicin in qof uu gaaray $100 billion iska bada asaga 200 iyo xilligan aan hadlayo 16 bilyan weeyaan cidda ku xigta waa Jeff Bezos oo ah $136 billion kadibna 99 iyo wixii la midka ah marka ujeedada aan kale baa wax marka aan videogan kula wadaagayo ninka taajirka ah sida lacagta u heesta khaasatan 200 bilyan iyo bar ku dhawaadka ah inuu sidaa dhaho ama uu dhaho walaalayaal iibsada si aan shirkada u awoodo 4 billion aan isaga bixiyo maxaa keenay kula tahay arinta ugu cajiibkaasa markaa wali taama ah waxaa la yaab leh ugu cajiibsan wuxuu yiri magacii aad igu yeeri jirtay ninka ugu taajisan adduunka ninka inta iga deysaan laqabyadaasi iyo naaneysahaasi oo badan inta iga deysaan waxaad ilaahdaan hadda kadib qofkii barfuunka iibinayay Elon Musk-igii he barfuunka iibinayay barfuun gadahi barfuun iibiye saas idaha ayuu yiri macnaha hadalkaasi ayaan doonayaa markaa inaan falanqeyno aan kula wadaago weynida hadalka uu leeyahay barfuun iibiye inuu qof ku faano qofka Soomaaliga cafan roob ayaa dabcan igu yimid bannaan gurigaan fadhiya meeshaan ka sii dhameystirayna barakallahu fiikum aan qaata kan okay marka roob dartiis halka aga soo tagay roob saana ma ahan un adiga waa dhibco oo marka iqoynaya siday ahaato badan cabaar fadhiyo muhiimadda marka waxay tahay qofka Soomaaliga ah gaar ahaan fiidiyowgan dhalinyarada ku socdaaye waxaa laga yaabaa inuu ka faano inuu cabitaan qaso inuu shaah iibiyo inuu meel nadiifiyo in muqaayad uu ka shaqeeyo hadda ka hor taqriiban aan dhihi karo sanad mar shan bil aan dhihi karo sidaas oo kale waa xilliyo kala duwan ayaan waxaan idinla wadaagay oo isla janalka iyo bejkaba idinkula wadaagay dhalinyaro codkooda oo BBC-da qaar ay wareysanayso qaar sidaas oo kale dhowr mar kala duwan iyo meelo kala duwan laga wareystay iyo kuwan sidoo kale barnaamijka markaan qabanayay kasoo qayb galay barnaamijka codkooda aan soo daayay intoodaba waxay leeyihiin inaan guriga hooyadeeda joogo oo aan ka cunteeyo seexdo jiif free ah bilaash ah helo ayaa ii dhaanta intan muqaayad ka shaqeyn lahaa weliba kuwa BBC ay wareysatay ugu yaabka badan waxa ah ma taqaanaa mid wuxuu yiri aniga jaamacadan ka soo baxay wiil aniga waa jaamacad si aan ugu shaqeeyaa muqayad macnaheedu waa ibadilaysaa markaas wariyaha hadal cajiib oo fiican ay weydiyo ah wuxuu leeyahay ma tuugsanaysaa ma yoolay maxaa la tuugsanayaa waa noolahay cunto waan haystaa kada iyo kada wixii la midka marka
walaal dadkii adduunka ugu taajirka sanaa ee lacag adduun ilaahay hor dhigay ayaa waxay raadinayaan ziyaado inay helaan ama wax ay ku darsadaan. Nacam, insaanka asal ahaan mar walba wuxuu doonayaa inuu ziyaado helo, inuu lacag helo, inuu taajir noqdo, wixii la midka ah. Laakiin waay maxaa hamiga naga qaaday haddaan Soomaali nahay, gaar ahaan dhallinyaradeenna? Maxaa hamigooda iyo rabitaankooda? Yacni qof walba wuxuu rabaa. Okay, dhallinyarada Soomaaliyeed aad ay u hami fiican yihiin, waa sax. Laakiin sidee? Qofkii oo meel fadhiya waxba qabsanayn ayaa wuxuu rabaa adduunkii oo dhan jug inuu usoo dhaco, meesha u yimaado adduunkii oo dhan hal mar, inuu hal mar taajiro, inuu hal mar wax helo, inuu yacni adduunka ma jirtaa waxaasi. Waa riyo, waa been. Marka barnaamijkii aan qabtay, ama barnaamijyada dheh, hal barnaamij ma ahayn, barnaamijyadii aan qabtay, rag badan oo ka mid ah hadalladooda in la wadaagaya waxay leeyihiin, macnaha inta aan hadda qortay ama aan dabcan ka xusuusto, ciddii cod ahaan doonaysa dabcan videodii hore ku laabanaysa, waxay la mid yihiin intii hadda aan idin sheego oo kale. Laakiin mid wuxuu leeyahay, walaalkaygaan la noolahay oo xaas leh, waa sida walaalkayga waxaas ahaa la noolahay, weligayna kuma fakarin in hee shaqo hoose ka shaqeeyo, waxaan rabaa inaan xafiis ka shaqeeyo. Xafiis, waa sida su-aasha aan weydiiyey wuxuu ahaa, marka xafiis maxaad ka qabanaysaa? Wuxuu yidhi, haddee waxaan kala maamulayaa shaqadan, marka meesha ka jirtaan kala maamulayaa kada. Ma soo barataa ili marka maamulida? Ma baratay inaad wax maamusho, hogaamiso? Ma baratay ileen qofka waxyaalaha meelaha oo kala tagaya ama hogaamiyaha noqonaya? Takriiban hadduuna xataa soo baran khibrado inuu uleeyahay. Wuxuu yidhi, barasho xama ayaa u baahanba. Waxaasi qof tolkaada ah ama qaraabaad tihiin hadduu meesha leeyahay ama uu ka shaqeeyo uu hogeynayaa, wuxuu ku xisaabtamayaa meel lagu geeyey via via oo khaasatan tol iyo qaraawi iyo eex iyo wixii lamid lagu geeyo ku xisaabtamaya dhallinyarada Soomaaliyeed ama wiilka Soomaaliyeed. Nacam, dhammaan kama hadlaayo, qaar badan oo ka mid ahaan ka hadlaya wuxuu ku xisaabtamaya waa maxay in la kiciyo, in la qaado, in la xambaaro. War adiga ma iskicisid, war adiga ma isxambaartid, war adiga ma isdhaqaajisid. Wiil la wareysanayay oo cabitaan ka iibiya ayaa wuxuu yidhi, caqabadaha ugu weyn aan la kulmo waxaa ka mid ah, Soomaaliyaan ula jeeda videogiisa Universal ay soo daysay muddada laga joogo bil meelahaasi, xataa waan ka hadli kaa, wuxuu leeyay caqabadaha ugu weyn ee haysta wax weeyaan gabar shukaansi. Dabcan marka aan isku day inaan shukaansado, i rabta ma laha, ilan magaaladii waa laga yaqaana, kii cabitaanka shiidaa laga yaqaana, liinta iyo cambaha wixii lamid ka. Mar gabdhihii halkaas isku dayno, yidhi, wiilashiina markii aan fursad haysto ama firaaqo haysto inaan wada sheekaysano, wada istaagno, si ay iga yacni yasaan ama iga leexdaan. Wuxuu yidhi, ayagaasi sidaa ii yasaaya shaxaad iyo anay ishaxaadaan marka qaarkiisa, laakiin ma rabaan anigoo ayaga ila taagan in lagu arko, ma rabaan. Waxay leeyihin, war gabdhahaad naga xiraysaayo iyo wixii lamidka ah. Cajiib. Gabadha marka tusaale ahaan mathalan ayadan mentalitygeeda waxay doonaysaa kan dhexda soo xirtay labisan oo guriga hooyadiisa ka soo kacay, laakiin kan dhididkiisa shaqaysanaya xalaal miiraadka ah wax laga inay u aragto mid tabcaan ah, mid liita, hooseeya, ogow shaqaa sharaf leh, shaqo ma yara, shaqo haba yaraatee qofka yasa caqligiisa si wax ka yihiin, qof wax ka dhiman yihiin weeyaan. Marka ogow dadkii adduunka ugu taajirsanaa caalamka dhan hadda waa sidaa dee ayaa maahan dhanuu hadalkan socdaa. Sababta igu kaliftana waxay tahay, waxaan la yaabay iigu waca hadda kadib Elon Muska dhahay, ogow hadda kadib waxaad iigu wacdaan perfume salesman, qofkii barfuumada iibinayay, ninkii barfuumada iibinayay igu yeera, yacni wuu ku faanayaa. Tusaale kale haddaan ku siiyo, aan kuu soo dhaweeyo, ma ogtahay walaal, Soomaalida dibadaha joogta ee badanaa Soomaalida waddankii ama Afrika ama carbaha joogta biisha Maraykan ha joogaan ama Yurubtan ha joogaan, Soomaalidaasi qurbaha jooga, ma ogtihiin qaar badan oo badan oo badan ka mid ah inay ka shaqeeyaan nadaafadda, inay ka shaqeeyaan howlaha ugu liita, ugu hooseeya? Ma ogtihiin wallaahi qaar musqulaha inay dhaqaan? Ma ogtihiin, ma ogtihiin qaar jidadka, daasadaha iyo warqadaha iyo inay xaaqaan? Nacam, wakaasa waa shaqo, war dhididkaada shaqeyso. Waxaan doonayaa marka videogan hadduu kusoo gaaro aad fadhiiso, fadhigan aad ka kacdo, aadan cidna shaxaadin, isku tashata adiga waxa kuugu horeeya ee aad qaban karto, kugu horeeya ugu yaray, ugu hooseeya qabo. Shaah wareeji, nacam wareeji, wallahi sharaf aad leedahay. U fiirso, waa barfuunkan. Nacam, aan xoogaaya soo dhaweeyo, waa barfuunkan, magaciisana waa kaa ku horeeya. Barfuunkan ayaa wuxuu leeyahay, hee hal iga iibsado, waa ninkii haddee adduunka ugu taajirsanaa ee intaasoo milyan haystay oo ku faanaya magacaasi. Macnaha sidaa doonto u dhig, laakiin ujeedada waxay tahay shaqo inaynan yareen, taasan ula jeedaa. Ee ka kac fadhiga, allah ku barakeeyo. Wajazaakum allahu tacaala khayran. Ilaahu naga dhig kuwii xalaasha cuna, ilaahu nawaafaji inaan shaqaysano, ilaahu nawaafaji inaan ka kaaftoonno kheyrkeena, ilaahu nawaafaji inaan isku filnaano. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر